كل من أكسن داودي يالكون سدوا ذا برامج كوركي ودم بي سوماليا قد بدأ عن حلقان إذن هنا وحا أجوا وين وركي ودم بي مدحويني هراء سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو أو كفا إذا استي فرصد وضيع مدحويني حسا شيق يقرش لو دبر جبينو يفيلا سوماليا أو كسعونا يدالك قدر مدحويني حسا شيق أو سيكول لو عنا ترئيز الوزارة حمزة وزير دي لسعودي تجدالك قدر هذا ما حيث هاي سببته رئيس الوزراء إيتوبيا أو بن أبوركي أجوين كفا في سوماليا كديمركي أور عصب كسو ساري قرشها إيتوبيا أي كورا دين يسمى رمبيات يا أبي أحمد أو ماش كساري سومالي لان كون بدلي سوماليا يو حق لغه لفيلا سوماليا أو ديدن إن لقبتو دورو شوين كما عمل قبلية ديدا حل مدحوين حاسا شيق ودمع سيني هاي قرش فائدة أو نقون كرا دورو شاد لبوكون لح يو لباتنكا عيدن كإيتوبيا نتلوان أي إساقب حيان دالك سيدا لفيليو قد بدا سيا يانو كفا فاهين دونا برامج كينا إن شاء الله وانا قميس شاني لباتنكا بشا تدباد جولاي سنة دالبوكون iyo afar labaatanka barnaamijkan si share gareeyo oo dhamaan gaarsiiyo saaxiibada kale ee idin kugu jira baraha bulshada aad iyo aad u mahadsantiin aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay waxa ka soconaya dalka qadar iyo fursad weyn oo uu qasaariyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka faa'iideystay farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka faa'iideystay shirkii qurbi joogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka qadar isagoo la kulmay siyaasiyiin iyo aqoonyahanno saameyn leh oo lagu tirinayay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farmaajo ayaa sawir la soo galay qaar ka mid ah dadka uu ku qaabilay Dooxa wuxuuna muujiyay in ol dib u doorasho uu sii bilaabay ee dadka qaar ayaa la yaabay xubnaha isla soo sawiray farmaajo oo markii hore aad uga aragti duwanaa arinta la yaab kale waa in rag mas'uuliyiin ah oo aad ugu dhow Xasan Sheekh oo qaar kood ka tirsan xukuumadiisa ay farmaajo u geeyeen dadka saameynta leh oo Dooxa uu markaa kula kulmay Xasan Sheekh ayaa degdeg u kulmiyay amaba waxa uu si degdeg ah u lumiyay miisaan siyaasadeed oo culus taas oo soo dedejisay in farmaajo uu helo garba siyaasadeed iyada oo la xasuusan yahay heerkii uu joogay markii uu Xasan Sheekh uga guuleystay xukunka inkastoo xogtan aysan aad u soo shaac bixin haddana ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan siyaasiin Xasan Sheekh aad ugu dhowaa oo hadda si hoose ula shaqeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Sheekh ayaa hadda ku jira sanadkii saddexaad ee mudaxileedkiisa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa muuqanaysa in si ogaal ah iyo si ula kac ah looga maarmayo dhammaan wixii mowqif iyo mabaadi' ahaa ee shalay lagu ololeeyay ee bulshada laga iibiyay arinta Dooxa waxay muujinaysaa waxyaabaha la filan karo dhowrka bilood ee soo socota waxaana garabka Xasan Sheekh tartiib tartiib uga sii baxaya siyaasiyiin saameyn leh oo garan waayay cidda qaadanaysa macaashka dowladdii ay markaasi soo dhisteen madaxweynaha ayaa ku guuldareystay in uu daadajiyo talada oo kalsooni siiyo saaxiibadiisa siyaasadda si kale haddii loo dhigo dadka gorfeeya siyaasadda waxa ay dowladda Xasan Sheekh ku macneeyeen xukuumad aan milkiile lahayn taasi oo muujinaysa in aysan jirin cid dareemaysa lahaanshiyo gaar ah oo xukunka Xasan Sheekh ee la xaw badan ama kalsooni badan ee qabta si ay markaasi u difaacdo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la sheegay inuu canaantay wasiiradii iyo ra'iisul wasaaraha Xamse oo iyagu tagay Dooxa maadaama qaarkood ay la kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arintaasi ayaana si aad ah hadda la isugu hayaa waxaana markaa muujinaysa in wasiirka waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Balcad ninkii la yiraahdo in uu ahaa ninkii sida weyn arintan uga shaqeeyay in farmaajo dhibcahan siyaasadeed uu helo si kastaba ha noqotee ra'iisul wasaare Xamse ayaa isagu naftirkiisa isku dayay in uu tago guriga madaxweyne farmaajo laakiinse dalab dhinaca kore ka yimid ayaa lagu kansalgareeyay ama lagu joojiyey waa hagaag dhinaca kale haddii aanu eegno Itoobiya ra'iisul wasaareheeda Abi Axmed waxa uu war cusub oo kale ka soo saaray marinbiyeedka ama qorshaha dowladda Itoobiya ay ku doonayso in ay hesho marinbiyood Abi Axmed waxa uu sheegay in ay muhiim tahay marka hore oo uu ku celcelinayo markasta in Itoobiya ay bad hesho waxa uu sheegay in qeyladhaan badan ay u direen dowlado badan oo Afrika ah laakiinse uu sheegay in Soomaaliya ay kasoo jawaabtay been abuur weyn ayuu ku tilmaamay warkaas waxaana uu u muuqdaa mid Somaliland nah ula jeeda laakiin Somaliland markaan ma uusan adeegsan ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaana uu ku bedelay Soomaaliya ma uusan ku sii dheeraanin arrimahaasi sidoo kale
مر لفلي إن أوسي أدق وجه حلو إن ما دام هيشيس كيس أفجرت كا لججو جي من كإلا يو ضابلات وحا هيستا يو قرشها حاجة هيشيس كاسي وأوك جاب سدي مركاسي إن وفاهين كبحيو أبي أحمد أبي أحمد أيه كل علينا يا مهمة ده أي دل كيسة يدت كيسة ولا ده هاي إن أي مركز هلان مرنبيود شمال الآن إيطاليا أيه أرنتازي إسكو أبغرته لكن دولة الصومالية أيه ديد ما أدق مركا كلا كلانتي أما مركا أموديسي تازي أو كنتي إن بش عالم كا إيوه دمامبا دنيا أي كقيلسو هشيس كاس تازي أو كنتي إن إيطاليا أي إسقابيسو إسلام مركانا أي إسكو ديدو إن sheekadu aysan markaa balaaranin waxa ka dhinaca kale ee xogal helay ayaa waxay sheegayaan in Villa Somalia ay iyadu tahay cid diidan in la qabto doorashooyinka maamul goboleedada xalibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashiliyay xogta waxayna sheegeen in dawladda Soomaaliya ay doonayso in doorasho faa'iido u ah doorashada 2020 ay qabtaan maamul goboleedada maadaama ay isku xiran yihiin doorashooyinka shirka golaha wadashii qaranka oo shalay la filayay in uu dhaco ayaa baaqday waxaana iminka soconaya dadaallo lagu doonayo in shirkaasi uu ku dhaco si loo jaangooyo doorashooyinka qabsoomaya xilbanaadan waxa ay sheegeen in madaxtooyadu ay rabto wax faa'iido u ah doorashada 2026 si kastaba ha noqotee doorashooyinka dowlad goboleedada ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn xilliga sida rasmiga ay u dhacayaan waxaan u muuqdan kuwa markaasi xafiiska iska sii joogaya laakiin November ayaa la filayaa in doorashooyin iyo wax uun ay markaasi dhacaan walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin amaba aanan loo hubin karin in doorashooyinkaasi ay dhacayaan in kale ugu dambeyntii ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa in dhowaan dalka ay isaga baxaan si tartiib tartiib ayaa la filayaa in ciidamada kumanaanka ah ee jooga dalkeena ay ka baxaan wadanka inta aanan la gaarin sanadka cusub ee 2025ka wadaninta ayuu ku dhayn wararkeena intaanu markala kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar hadaba hadii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa ka caawin doonta helista dalku galka Masar iyo fudaynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iideystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo waliba ka caawin doonta kubiirista UN-ka waxa kale oo deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo sidoo kale xafiisada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah hadaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 15 17 ama +21 28 28 37